inta qaranka ee dawladda ku meel gaarka ah Cabdullaahi Sheekh Cali ayaa hadalkan ka sheegay shir uu maanta warbaahinta ugu qabtay xarunta ku meel gaarka ee wasaaradda qorsheynta ee magaalada Muqdisho isagoo intaasina ku sii daray inuu dhowaan kulamo la soo qaatay qaar ka mid ah hay'adaha iyo wakiilada dawladaha deeqaha bixiya ee xarumaha ku leh magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya waxaan u sheegay wasiirka dawladdu inuu kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadaalka ay dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ugu jirto soo celinta ammaanka iyo horumarinta dalkaba isagoo sidoo kalena sheegay in wakiilada iyo hay'adaha deeqaha bixiya ay ula kulmay uu hordhigay miisaaniyadda cusub ee dawladda ku meel gaarka ah ee dhowaan la ansixiyay waxaan muddo badan joogay magaalada Nairobi waxaan ka qayb galay shirar badan deeq bixiyayaasha waxa marar badan maqlaysaa dadku hadaaqay dawladda waxba ma qaban dawladda waa fadhidaa dawladda waa fadhidaa waa fadhi maanta ilaa la diisho ee dawladda la soo fadhidnaa aan waxna qabato waxna horay loo bacna waxa uga dan lahaa dacaydaha beenta ah in inta laga shaqo shirarkaas bixiyaasha la galay waxaa ka hirgalay iyadoo kooban mashruuc loogu talagalay in lagu sameeyo ama lagu qoro dastuurka qaranka uu leeyahay waa fadhiyey mashruucaas waxaynu ku guuleysanay wasaaradda qorsheynta ku guuleysteen ay dib u kiciso shaqaalihii hore loogu talagalay mooyaane 5 milyan oo yuuro oo lacag ah in lagu daro mashruucaas wadadkii dastuur sameyn waa cusub wasiir dawladaha wasaaradda qorsheynta ee dawladda ku meel gaarka ahi waxa kale uu sheegay in qorshayaasha dhow ee dawladdu ay ku jiraan sidii ay dib u dhis ugu sameyn lahaayeen dhammaan baylaha dhaqaale ee dalku lahaan jiray si ay shaqo ugu abuuraan dhalinta ay dilootay shaqo la'aantu wala hordhigaya insha allah dhowaan waa ku noqonaya wala hordhigaya miiskana loo saar dawladdu miisaanid ma la'waata dawladdu wax ma soo lacag ma hesho waata inkastoo ay dawladda ku meel gaarka ah in badan sheegto qorshayaasheeda ku aadan horumarinta dalka ayaa haddana waxaa muuqata inay ka gudbi la'dahay dawladdu caqabada ugu weyn ay ka haysata sugidda ammaanka iyadoo magaalada Muqdisho ka maamusha dawladdu